filimkan wuxuu ka hadlayaa qiso dhab ah taasi oo ku saleysan sheekada dhabta Brad Cohen wuxuuna ku bilaabanayaa Brad Cohen oo yar weliba isagoo dhigta dugsiga hoose iskuulka isagu waa wiil firfircoon oo fiican rabitaankiisuna uu aad u sareeyo laakiin jirkiisu wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaqyo iyo dhawaqyo uusan isaga xakameyn karin mararka qaar jirkiisu wuxuu sameeyaa qaylo mararka qaarna wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaqyo sida qof u eg qof qofacaya sidoo kale Brad jirkiisa mararka qaar waxa ka soo yeera guux iyo neeftuur caruurta kalena ma fahansana waxa haya ninkan waxayna moodayaan inuu ku jeesjeesayo ama qas uu ku wado fasalka dhexdiisa arday walbana uu ku qoslaya isla markaasina macalinku ku xanaaqaya fasalka inuu ka saaraya mar walbana ardaygan miskiinka fasalka ayaa laga saaraa macallimiinta qaar waxay u arkaan ninkan inuu yahay qof dhibaataysan qaar kalena waxay qaabaan isagoo aanan waxba ka galabsan Bradna mar walba wuxuu dareemayaa cabsi iyo ceeb iyo inuusan fasalka boosna uusan ku lahayn dhawaqyaduna mar walba ka soo baxan xitaa haddii uu isku dayo inuu aamuso Brad hooyadiis Elena waa qofka kaliya ee garanaysa wiilkeeda inuu qabo xaalad caafimaad sidoo kale isagu maha ilmo rabshad badan hooyadiisana mar walba waxay la dagaalantaa macallimiinta dhibaataya wiilkeeda Brad ayadoona dhammaantood xitaa maamulku u sharaxaysa inuu qabo xaalad loo yaqaano Tourette syndrome taasi oo ah xanuun dhibaateeya neerfaha uusan isaga qabin cilad kale macallimiintan waxay moodaan wiilkan inuu yahay mid aad u foodo badan macallimiintaasi qaar kamidana ma maqleen hadalka hooyada Bradna wili wuxuu la kulmayaa ciqaab iyo cadaadis fara badan sidoo kale Brad ardayda kale ee xitaa macallimiinta wiligiis muusan kelin wax loo yaqaano hambalyo balse hooyadiisa mar walba ku dhiirigelisa erayadani Brad waxaad tahay wiil geesi ah maalin aad dadku waxaad tusin doontaa in aad wax badan aad tahay yacni qof aan la gaari karin hadalladaasina waxay noqonayaan tiirka ugu weyn ee uu ku noolaanayo Brad maalin maalmaha ka mid ah iskuulka waxaa imaanaya macallin cusub Bradna wuxuu sameynayaa dhawaaqyo sidii caadiga ahayd laakiin macallinka ma uusan caron ardaydan wuxuu sheegayaa Brad inuusan sameyn waxyaabo xunxun sidoo kale macallinka wuxuu sheegayaa dhawaaqyadu Brad sameynayo inay qayb ka mid yihiin jirkiisa Brad aad ayuu farxayaa welibana isagoo dareemaya maanta inay tahay maalintii ugu horeysay ee uu arkay qof isaga fahma wuxuuna dareemayaa farxad iyo kalsooni maanta oo idilku soo laabanaysa jirkiisa iyo maskaxdiisaba markaas ayuu gaarayaa go'aanka noloshiisa ugu weyneed taasi oo ah markaan weynaado oo aan dhamay waxbarashada waxaan noqonayaa macallin waxaana jiri doonta oo aan arki doonaa qof ifahma siduu ii fahmay macallinkani oo kale Brad Cohen riyadiisii ugu weyneed maalintaasi ayay bilaabatay filimkan wuxuu isku rogayaa Brad oo weynaaday welibana isagoo dhigta jaamacad inkastoo wili ay hayso xaaladii balse Brad markaan wuxuu bartay inuu sharxo xaalad uu qabo dadka kale uusan qofna ka qarin xaaladdu isagoo qabo si directly oo ugu sheekeeyo dadka kale jaamacad intuu dhiganayo ardayda qaar Brad ay fahmayaan qaar ka kalena way ka fogaanayaan welibana ayaga ka baqay dhaqaaqka imaanaya jirkiisa laakiin Brad marnaba ma joojinayo riyadiisa wuxuu dhameenay heerkiisa koowaad ee jaamacadda welibana isagoo ka baxay kulliyadda macalinimada Brad Cohen wuxuu sameynayaa bandhigyo far badan sidoo kale wuxuu tababaranayaa caruur yar sidoo kale Brad wuxuu ka qayb galayaa shaqooyin tababar intuu jaamacadda joogo wuxuu baranayaa qofna inuusan weligiis ka qarin xaaladdu isaga uu qabo isagoo dadka kale ugu sheegaya si caadi ah markuu dhameeyo jaamacadda Brad wuxuu bilaabayaa inuu raadsado shaqo macalinimo ah laakiin adduunku waa mid adag markaad raadinayso shaqo si dhiildhiil ah inaad ku hesho way adag tahay Brad interview waliba uu galo dhawaaqyada jirkiisa weli way ka soo baxayaan mararka qaar wuxuu isku dayaa inuu neefta xakameeyo balse la isku celin karo maamulaasha iskuulkana qaar waxay u baqayaan ardayda kale qaar kalena waxay u maleynayaan in uu yahay dhib ku soo biiri doono iskuulkooda Brad Cohen wuxuu galayaa 5, 10, 15, 20 ilaa 24 interview ah balse dhammaantood waxay ku dhammaanayaan hal jumlad waxaad tahay macallin fiican balse waan ka xunnahay adiga annaga kuma shaqaalaysiin karno Brad mar uu niyad jabayaa mar uu oynayaa marna uu dadaalayaa laakiin ma joojinayo riyadiisa hooyadiisana mar walba waxay ku sii wadaysaa dhiirigelinta welibana ayadoo ku dhehaysa weli hal albaab ayaa ku xiran dhaqso dadaal meeshka kac isagana wuxuu sameynayaa uu sii dadaalaya welibana isagoo kicinaysa dhiirigelinta hooyadiisa Brad markan wuxuu arkayaa Janice kale taasoo ka jirta Georgia isla markiiba soo baxaya wuxuuna tagayaa Georgia maamulaha dugsiga halkaas ku yaala waa qof furfuran Bradna wuxuu dareemayaa maamulahan inuu fahmi doono xaaladiisa isla markaasi Brad wuxuu go'aansanayaa maamulaha inuusan waxba ka qarin xol buu u sheego isaga uu qabo welibana isagoo maamulaha ku dhahaya waxaan qabaa xaalad loo yaqaan Tourette syndrome taasi oo jirkeyga inuu sameeyo dhawaaqyadaasina waxba igama bedeli karaan sababtoo wax barid aniga qaydiyadeeda ayuu ku dhahayaa maamulaha codsigiiska aqbalay xaaladiisa uu sheegtay kadibna uu soo waday wuxuu geenayaa ardayda si uu arko falcelinta ardayda ay sameyn doonaan markaas Brad la soo wadaya waxaan la gelinayaa fasalkan yar si uu ugu sharxo ardayda xaaladiisa Bradkii maskiinka si kalsooni leh ayuu hadlayaa ardaydina si niyad sami leh ayuu dhageysanayaan macallinkii Brad markuu dhameeyo sharxaadiisa maamulku wuxuu dareemayaa Brad inuu leeyahay qalbi macallinimo saafi leh ay ku jirto shaqadii uu ku guuleysan
guulaysanaya Brad markaan wuxuu noqonayaa macallin dhab ah. Brad ee farxadiisa sii noqonaysa mid aad u laba jibaaran sababtoo ah wuxuu helay shaqadu intaas oo san ku soo taami jiray. Si uu shaqadan u helo Brad wuxuu kusoo bixiyay juhud aad u fara badan, sidoo kale wuxuu dhiirigelin fara badan kasoo helay hooyadiis naftiisa mar walba uu dhiirigelin jiray, walibana isagoo ku dareensiinayo waxaad adiga u baahan tahay marnaba inaadan ka qorsano mar walba cagta u saarto si aad u hesho waxyaabahaas. Brad markaan wuxuu bilaabayaa inuu diyaarsado casharadiisa fiicfiicnaa, walibana isagoo raba inuu sharxo ardaydiisa quruxda badan. Ardaydiisana Brad aad iyo aad ay u jeclaanayaan isagoo isticmaalaya waxbarasho ka duwan macallimiinta kale, waliba isagoo isticmaalaya ciyaar waxbarasheed, tababaro kooban, sheekooyin dhiirigelin ah iyo hab isdhexgal oo fasalka farxad gelinaya. Waalidiinta ardayda waxay bilaabayaan macallin Brad inay ku ammaanaan qoraalo iyagoo soo diraya fariimo fara badan, sababtoo ah hadallo fiican ama hadallo la qaadan karo waxa ka gudbiyay ardayda quruxda badnaa. Macallimiinta qaar waxay la yaabayaan sidoo ninkan fasalka ku xakameeyay, walibana iyagoo xitaa kama seeray, sababtoo ah isaga wuxuu qabaa xaaladda Tourette syndrome. Brad ayaa wuxuu noqonayaa macallin ugu caansan iskuulka uu joogo, dhammaan ardayda iyo carruurta way jeclaanayaan. Inkastoo Brad uu yahay macallin heer sare ah, haddana waxaa jira macallimiin aan ku faraxsaneen joogista Brad uu joogo iskuulkaasi, ayagoo kaliya fiirinaya xaaladda uu qabo Tourette syndrome-ka. Qaar waxay aaminsan yihiin in dhabiqidiis ay ku tahay dhibaato caafimaad ardayda fasalka dhigtaan, halka qaarka kalena ay ka fikireen isaga inuu buuq badan yahay. Sidoo kale waxaa jira report isaga laga soo gudbiyay kaasi oo ah inuu yahay fasalka ugu buuq badan fasalka. Laakiin Brad mar waliba waxaa difaacan waalidiinta iyo ardayda, ayagoo waliba dhahayn ardayda macallin Brad waa macallinka ugu fiican iskuulka. Sidiisna waxay sida kaliya ay aan fahanno macallinkan aad iyo aad aan u jecelnahay. Sidoo kale waxay dhahayn haddii aad macallinkan inaga bedeshaan anagana iskuulka waan kaga tagaynaa. Mar waliba shaqadiisa waxaa badbaadaysa taageerada uu ka helo ardaydiisa. Markii uu dhammaado sanad dugsiyeedka, macallimiintoodii waa la xisaabinaya, waxqabadka Brad ayaa noqonaya midka ugu heer sareeya, ardaydiisana waxay noqonayaan kuwa hormuud ku haya iskuulka oo idin. Waalidiin fara badan ayaa waxaa soo dirayaan fariin taasi oo ah Brad inuu yahay macallinkii ugu saameynta badnaa ee soo maray iskuulkooda. Ugu dambeyn Georgia, Brad waxaa loo magacaabayaa Teacher of the Year. Marka la guddoonsiiyo abaalmarinta Brad wuu oonaya, walibana si xoog ayuu oonaya, walibana isagoo soo xasuusanaya carruurnimadiisa. Waliba wuxuu si xoog ku xasuusanaya carruurnimadiisii dhibaatada uu ku qabi jiray, macallimiinta ciqaabi jireen, ardaydii u malayn jireen isaga inuu qaswado iyo 24 wareysi ama interview ee isaga laga soo diiday ama laga soo buriyay. Hadda Brad hortiisa waxaa taagan boqolaal qofood oo sacbinaya, riyadiisana waa uu gaadhay. Sheekada filimka ayaa waxay ku dhamaanaysaa Brad oo taagan fasalka hortiisa, walibana isagoo ardaydiisa u sheegaya in dhibaatada idinka leedayin aysan idin joojin. Qof walibana wuxuu leeyahay wax gaar uga dhigaya dadka kale ama xaalad ka dubaya dadka kale. Adiga ay ku jirtaa xaaladaasi inaad ka dhigato awood ama inaad ka dhigato daciifnimada qof walba uu ka soo weerari karo. Macallin Brad wuxuu astaan u noqonayaa dadka qaba xaaladda Tourette syndrome-ka ee dadka kaleba oo aan qabin awood ay wax ku qabsan karaan, isagoo qisidiisa ama sheekadiisa ay u tahay dhiirigelin. Ugu dambeyn, dhibaatadu ma joojinayso riyadaada haddii aad adigu ku adkaysato. daacadnimadaadana waxay ku keenaysaa qof walba inuu ku fahmo. Qof kasta oo dhibaataysanna wuxuu noqon karaa mid guulaysta. Adigana daawada ha ilaabin muuqaalka inaad like inoo saarto.